saaka oo bisha lixaad ay tahay 2022-ka waxa ilaahay mahadiisa in qaybtii koowaad ee daamurkii lagu sameyn lahaa wadada ceel daahir carigaabo uu ka baxayo dekedda boosaaso una ku sii jeedo saytkii haddii la hagaajinno waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer puntland gaar ahaan deegaanka sanaag jaaleedihiisa oo dhan iyo jaaleedaha kale puntland iyo shacabweynaha soomaaliyeed kulligoodba in mashruucan oo ah mashruuc soomaalidu ay maalgeliso oo ay soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan la socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5,000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horreysay ka yahay baahi daamur oo waddadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban ayay waxay tahay qaybtii koowaad oo aanu rabno intii kalena insha allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag kredida oo deyn ahaan aan ku soo qaadnay aanan rabno inaan bixinno. Madaxweynaha puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan. Taageero fiican iyo iskarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaas u dhammaystirmi lahaa, qayb xoog lehna ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer puntland iyo shacabka soomaaliyeedba inay mashruucan haddii la haga idno ay nagala qayb qaataan oo farrisigiisi oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto sadaqa jaariya weeye. Waddadaasoo wadda ummadda soomaaliyeed ay leedahay, ummadda soomaaliyeed ay dhisatay ah, ayaan rabnaa haddii alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. waxaana rajaynaynaa insha allah bacdamaa marka hore baahida waddadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oo laayeen inaanu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno baahidii daamurka iyo wixii dibada